kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal aad ahaantii meel walba joogtaan ku soo dhawaada warka TV Soomaali Kabel oo idinkiigii imaanaya xarunta subax uu ku leeyahay magaalada Muqdisho marka inta aan ku jiro waxaad la socodsiin doonto anigu ah Salma Xaaji Xuseen qodobadu waa weyn warkan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah Axmed Madoobe oo marka leh loo doortay madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo aqoonsaday dib u doorashada Axmed Madoobe culimada Muqdisho oo digniin ka soo saartay falalka dhaqan xumada ee ka jira magaalada Muqdisho golaha aqalka sare oo ansixiyay sharciga shaqada Soomaaliya iyo dood laga yeeshay hindisa sharciyeedka tacliinta sare wararka dibadda Washington oo ka fikirayso inay ciidamo geyso Japan daawadayaal qodobadaasi waxay ahaayeen ku doorkaro warkeenna u diyaar garoob ayagoo intaasi ka faahfaahsan warkii oo fidsan Axmed Madoobe ayaa marka leh loo doortay madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo aqoonsaday dib u doorashada Axmed Madoobe doorashada madaxweynaha Jubbaland oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa marka leh waxaa dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hoggaamiyaha la doortay ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Jubbaland waa Soomaaliya waa state ballaarada Soomaaliya ku yaalla Soomaali baa degan Itoobiyana ma aha kiyana ma aha 2019kii dowladdii jirtay waxay culayskoodana isugu geysay inay Itoobiya isticmaasho Jubbaland la qabsado say rabta ay ka yeesho iyadoo ilaa hadda qaski u dhaca way ka sii jiray maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013kii wixii dhacay iyadoo maanta ay taalo in la yiraahdo Axmed Madoobe kiyaanka keeni kiyaan baa sidan yeeli I'm not a Kenyan I'm Somali Soomaali baana waxa annaga soomaalidii aan ku wada hadli weyno laa itoobiyaana noqoni walaa kiyaana noqoni walaa cid kale aana noqoni soomaali baana soomaali asaan waxay maanta maraysaa waxaan odhanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed taariikhda dib u celin dadkii reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen wada hadal baan diyaar u nahay dowlado kale ha ku wareegin maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo dandalo oo la geeyo raas kaagoon iyadoo looga jeedo dagaalka shabaabka in laga joojiyo oo wiilal soomaaliyeed si 2013 la isku laayo laakiin ma dhacayso Jubbaland waa Jubbaland maamul baa ka taliya maamulkaasaa mas-uul ka ah lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa dhibaatana geysata shaqo kalena gashana lama aqbalayo haddaba madaxweynow waxaa nasiib daraa wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland magulinteeda waa nasiib daro waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare xamsow waxaan waa taariikh beri bay qoli doontaa culimada Muqdisho ayaa digniin ka soo saartay falalka dhaqan xumada ee ka jira magaalada Muqdisho markaasi waxay noo faahfaahinayaa wariyaha Cabdixafiid Nuur Bare goobihii dalka ku caanbaxay ninka kale weli waa burbursan weli lama dhisin xata say ku dhacday marka hadda in dariiqyada lagu sameeyo subxaan malik alquduus nimanka meelaha muusiga la wareegaya iska jira degmadan hodan jidka la xiray habeen oo dhan muusig lagu tumahayo ciidama ay waardiyeynayaan kulankan oo isugu yimaadeen kumanaan shacab oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan sida ardayda jaamacadaha ardayda iskuulada macallimiin culimaaddiin iyo aqoonyahan ayaa looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa xumaanta iyo waxyaabaha dhaqanka iyo diinta Islaamka aan ku habboonayn ee maalmihii la soo dhaafay dalka ku soo badanay. Culimaaddiinkii iyo aqoonyahankii kulanka ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday sidii arrintan looga hortagi lahaa iyaga oo muujiyay dareenkooda ku aadan in arrintan ay tahay mid si weyn u dhaawacaysa sharafka bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
waxayna dalbadeen in bulshada Soomaaliyeed ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah si arrintan wax looga qabto. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid ah culimada diinta kulanka ka soo qayb galay oo arrintan ku dheeraaday. mid kaan bulsho yahay waa inaad ogaataan waa mid kale ku baroobeynayay haddaad ka aamustaanna kuwa ka waaweyna soo socda xarad alle hadday timaadana la iskama xidhi karo shacabka marka qof kasto muslim ah oo shacabkaanu boqolkii boqol waa shacab muslim ah dhammaan waa inay inkirtaan marka dadnaa dhihin maya ma aqbalayno wax la yaab le waxaa ah munkar dalka waa laga sameeyey waa lagu baaba'ay goobihii munkarka ku caanbaxo weli jajaban in hadda dariiqyada lagu sameeya waa ay waa diinkee waa caqligee waa maskaxdee dhibaatadii lagu dhaxlay dhaawicii lagu yeelay goobihii dalkan ku caanbaxay munkar kale weli waa burbursay weli lama dhisin xataa say ku dhacday marka hadda in dariiqyada lagu sameeyo subxaan malikil quduus degmadan hodan jidka la xiray habeen oo dhan muusig lagu tumahayo ciidama ay waardiyeynayaan habeenkaasoo dhan waxa weeye fisqiga lala jahareeyey macaasidaas oo degmadii waxa weeye lagu qabanahayo arrinta iyada ahna waxa weeyaan waa musiibo kale oo macaasi ah oo lala jahrahayo oo bannaanka lala yimid waxaa dhinac socday baryahan arrinta iyada ah iyadoo sidaa munkarka loo faafinayo in lala diriirahayo xijaabkii qayb ka mid ah oo indhashareerkii ah oo jidadkii waxa weeyaan jagbaytiyadii la marahaya meelihii askartu ay joogeen inta la qabto gabadhii laga qaado xataa aan laga yeelahayn inay ku ridato boorsadeeda aan looga kaaftoomahayn inta la baaro la fiiriyo ma rag baa mase waa dumar ma waxbay sidaa mase ma sido kale aan looga kaaftoomahayna indhashareerka uu yahay taargetka iyo ulajeedka la leeyahay asaga in la ihaanaysto oo inta laga qaado horteeda qashin lagu tuurahayo ama dab la qabadsiinahayo arrintaasina way dhinac socotaa la dagaalanka xijaabka qayb ka mid ah iyadoo fisqiga iyo xumaantaasan dhinac kale ay faafayso baarlamaankiya wuxuu soo ogolaaday in raggu isguursan karo haweenkuna isguursan karaan dadweynihii loo bandhigay hadda ogow waa dalan muslimiin ahay laakiin kristankooda uu yahay kaatholig gaalo inay kala diin roontaha markaan ogaaday markaan wa codaa laga qaaday boqolkii lixdan ka badanaa diiday ra-iisul wasaarihii dalka waa iscasilay waiscasilay leannahu waxuu arkay wax aan soconin annaga marka madaxdeennu waa muslimiin kii oo ka laalaabta maxay ahayday inuu munkarka ka hortagana naga tagaan leennahay warku intaasuu ku dhan yahaba qofka mu'minkaa wuxuu doonay iskama samayn karo wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rasuulkiisa ay raalli ka yihiin ayuu samaynayaa waxay ka reebeenna waa inuu ka hao وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيار ويل مؤمنة هي قبر مؤمنة حق ملاها الله يرسول هتي وحكمان إني خيار يشاء أن يسان دون يليا حربانا هاي وحان دون سمين يا سخما وحر أمرك أن يرضى ويل لي قبل ويسكو جلا إلهي أمرنا يستنعمون كفرها فضلنا يبوه الرئيس النعمة الإسلام نعمة in islaamnimada aan ilaashado fasaadka in laga digtoonaado haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo na siiyo nicmadaasi shukri bay u baahan tahay shukriguna ma aha keliya carabka inaad tidhaahdo alxamdulilah laakiin shukrigu sida ahlulcilmigu ay sheegaan carabkuna waa ka dhacaa qalbigu ka dhacaa xibnaha iyo jawaarixdu ka dhacaa dhulkii abuuray wax allaale wixii dhulka ku nooli waxay ku noolaan lahaayeen hadday dhan caafimaad hadday dhan labis iyo dhar ay tahay hadday dhan cunto tahay hadday leeg iyo hawo qabowga lagu noolaado ay tahay intuu wax walba u dhammaystiray dadka ku noolaanayana caqli iyo waxay wax ku gartaan uu u sameeyey sharcina u soo dejiyey
عدي شرحك دادك باري لهيدنا لأوصو الدرين وصدا أقوها بيجي با إصلاحين تياه ودادا اسمكي لما رداري أحاويان أرادوا وهكا أكسنته هدين لقرب مرانا لبعطة عيسى وحيارة وهوينو إلا سرعات هدين لدونا حب الله سمعية انت هسكدي بقار كميدا أقو يهن كي معمولة دي جامعة دها إيو بحضا وحبرشادة دالكا oo iyaguna kulanka ku sugnaa ayaa tilmaamay in waalidiinta laga doonayo in ay ardayda iyo caruurtooda ay ka hor istaagaan faafinta xumaanta iyo ka hortaga dadka dhaqan xumada ka wada dalka Soomaaliya maanta oo 34 sano xeer xuma ka soo baxday muusiga ma baahna ilaahay oo in la dhaho oo la noqdo oo lagu ooyo fi suurati dhaariyat wa suurata qotni kuwa tartiibta ayadda kontanadi ayadda kontani kuwad firi marka xaalku adkaado fa firru ila allah ayadda ku xigtana isla kayfiyadi lagu noqonay ka hadlaysa aan diinteenna qabsanno kitaabkeenna qabsanno culummadeenna wacdigooda aan qaadanno wax sheega muslimiinta dadka wanaagsan aan qaadanno oo aan ka harno ku dayashada kuwa xun ee qalooca ama ha ahaadeen kuwa dibadda jooga ama kuwa dalka jooga taas farinta koowaad wey haddii kabasho ay jirto dhinaca ama dhismaha noqoto ama muuqaal magaalaha noqoto waxa ka muhiimsan kabashada dadka dhaqankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda in kor loo qaadayo aqoontooda waxaan rajaynayna insha allahu tacaala intaynaan in fariinta saaka culimmada ay loo soo gudbisay aan xambaarno hadday warka culimmada maqli waayaan oo warka aqoonyahanka maqli waayaan oo warka madaxdii maamulaysay maqli waayaan annaga maxaa nala gudboon waxaa nala gudboon adcaful iimaan inaan laybta kala laabanno kuwa social media caanka ka ah dadka ugu badanaan ahaa oo ku xiran falowariskii laybtan kala laabanayna number one cabdixafiid nuur wararka telefishinka somali cable muqdisho golaha aqalka sare ayaa ansixiyey sharciga shaqada soomaaliya iyo dal laga yeeshay hindisa sharciyeedka tacliinta sare markaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena ismaaciil yabro sanatarada golaha aqalka sare ayaa maanta kulankooda caadiga waxay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare cabdixaanshi cabdullaahi ajendaha kulanka ayaana ahaa ansixinta xeerka shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale aqrinta labaad ee xeerka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ay isoo gudbisay golaha aqalka sare ugu horeen sanatarada golaha aqalka sare qaarkood ayaa dood aad u adag ka yeeshay ansixinta xeerka shaqada iyo shaqaalaha aan isagoon garanayna sanatarada iga horeeyay qodobka 12aad waxaad moodaa wasiirka iyo timkiisa iyo gudiga siday wasaaraddu soo qortay inay sax ahayd oo qodobkaas masterka weesha laga dhigay PhD way ku waan tahay maadaama tacliinta sare dalka dhamaan qofkan lagu aaminayo inuu haga ay tahay maxalla in criteria ga loo xulinayo qofkaas uu noqdo criteria adag oo PhD da loo daayo iyo 10 sano khibrad ah ee waayo waxa lagu aaminayaa qofkaas tacliintii sare wadankan oo inay horumarto la rabo ma dareemi karta dad badan ama master iska haysto maanta oo maartii shaqooyin career loo qaata marka in criteria gaas uu noqdo sida ay wasaaradu ku soo gudbisay ayaa la wacan sida sanatari hore ay sheegeen ay noqoto PhD ga iyo 10 sano ma maasanteen saddexaad iyo labaad marka ay tixgeliyeen in hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaali muddo dheer aqalka yaalay isla markaasna fasaxii waqtigu maaratiinay foodina soo galiyay durufaas jira dartood waxay soo jeedeen yaani motionkan oo ay soo saaxeen maaratiinay yaani 10 senator in maantaba akhrinta saddexaad la geliyo senator Axmed Maxamed Saciid Irbad Cabdulle Xaabsade Ayaan Aadan Cabdullaahi Fortun Abdulqadir Farax Krama Sarad Maxamed JT Usmaan Maxamed Iftin Hassan Basto Samsam Daher Maxamed Senator Abdulqani Diyele iyo Bilal Idris ugu dambeyn golaha aqalka sare ayaa ansixiyay xeerka shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxana ka mahadnaqay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha hala digo yaa diidan na gudoonka aqalka sare ee dhamaan xubnaha aqalka sare oo runtii ku ansixiyay oo aqlabid leh
شرعيان هيرك شغدا سوماليت سادكور قبطان شرعيان وها أودن بيسي أما مرفهم أمو سمين وحيات بحلا وهو يالي أمال سمين 1972 ألموست لغي جوغو كنتن لبسان مرغو حاد غران كرتين بحلا قاب كين دولدن أسبدلي وفدرال أنقاذاني iyo hanaankeen maala ganacsiga business maala ganacsiga horta isbedelay ayaa sababtay in maala sharciigan uusan la jaan qaadi karin sharciigan uusan la jaan qaadi kan xeerarka iyo maala shaqada shuruucda shaqada oo adoon ku soo korday sadar intaas ka dib sanadrada ayaa akhri labaad marsiyay xeerka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee soo gudbisay golaha aqalka sare iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ka hadlay arrinkaasi dibaate male ee shahaadeed aad aan runtii idinkaga mahadcelinayaa dareenka aad waxbarashada u qabtaan hadal aan maalmo halkan ka sheegay in baan ku soo celinayaa mar kale to waxaan ahay wadan aad u hooseeya dhanka waxbarashada waliba in yaro inaga inaga mid ah ayaa waxa laga yaabaa duruftooda inay keentay ilmahooda inay si um waxbarasho ugu helaan laakiin runtii malaayiin caruurteena ayaa runtii waxbarasho Ismaaciil Ibrahim Hassan wararka Somali Cable Muqdisho munaasabad loogu mahadcelinayo fanaanada qaranka Hiba Nuuro ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho markaasi waxa markale inoo faahfaahinaya wariyeena Ismaaciil Ibrahim ومناسبًا لوغو مهدنق يفنانات قران هيبة محمد هودون هيبة نورا سيدو كان لوغو سوى دوين ايام مقالدة عاصمة داهي مقدشو مناسبًا دان ايا وحاسو قبان قابيي مدشة سياسيين تهرير او دل وحانا كسو قب قلم مدنيال سوكو جرا حبنا كسو دا قلاها وزيرا دا la wada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya siyaasiyiin kale iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan oo goreen waxa munaasabada maqaamkeeda iyo qiimaha ay leedahay ka hadlay wasiir Canug isagoo soo dhaweeyay guud ahaan ba siyaasiyiinta kala duwan ee goobta joogay shan fududeeyaan laakiin maamadu waa ka weyn tahay awdal waa maama qaran qarankaas ee qarankaas aan ku soo dhaweeyneena xilwanaadu waa xilwana qaran wasaaradda joogta dan qaranka joogtana waa wasiirada qaranka marka naga raali ahaada wax walba oo dhacay aanu ku hadlay magaca abaabulka intaas hadaan ka soo tagno maamahiibo waxa ka sheekeyn doona wasiirada iyo dadka kale iga dambeeya hadli doona wixii ay wadankan u soo tartay iyo qiimigeeda ma rabi in aan hadal ku dheereeyo maadaama aan waqtiga wax kale ku soo qaadanay mudanyaal soo dhawaada xafladda ku soo dhawaada intaas kadib mas'uuliyiintii ka soo qayb galay isugu jiray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubnaha golaha wasiirada ayaa dhankooda ka hadlay doorka muhiimka ah ee Hiba Maxamed Hudoon Hiba Nuura iyo waxyaabaha ku xusuustaan ma hagranay waa u hawlgalna marka midka soo qaadaayba ta kale waa ka sii culus tahay markii ka hadlaysa xagga qoyska iyo muxuu hayay kalgacaylka iyo muxuu hayay dhaqanka ee muxuu ha wanaagsan markii ka hadlaysa dhammaan heesaha markaa qaata ama murti weyn oo xeel dheer ayay xambaarsan yihiin ama muxuu ahaay dhaqankeena qaybta quruxda badan ayay muxuu ahaay runtii ay ka turjumaysaa dadka reer awdal iyo ummada Soomaaliyeedba waxaad u saaran tahay madaxa saas ayaad madaxa anagoo dhan noogu saaran tahay waxaa caawa leenahay waa caaw habeen aan ku dabaaldegayno weynaantaada habeen aan maqaamkaaga iyo miisaankaaga aan rabno inaan qalbiyadeena ku ruxno ee ku gariiraan qof walba halkan yimaadeena runtii aad ayaan ugu mahadnaqayaa imaanshihiisa iyo waqtigiisa iyo sida uu u weynaynayo fanaanadeena qaranka Hiba Maxamed Cudoon Hiba Nuura Hiba Nuura caawa xafladdeeda iyo soo dhaweynteeda ka qayb galo yacni emotional ba waxaana garan karaa idinku sheekaa ku maqasheen intiina badan halkan fadhida laakiin dadkii u soo taagnaa oo dhageysan jiray oo ku raaxaysan jiray oo qalbiga u culi jirtay maamada habaryarna waa ay tahay intaanan garanaynin ayaa rabaa inaan u sheego
هبة محمد ودون هبة نورة كسر دو دلكاغي هويل مقالة مقدشو انتاني ينكا بضنبا ومضنطا هاي تاريخ دي دانا مركي لفيريو حلقة كسر جرتي فانكا ايو وحا يقاذي جرتيسا يقاذي جرتيسا والدني يهيسا كلا او كعين او بضن او داد كمورو الكودة هستي مقدشو او حد هالكان لغا شاقي سيدا اي مقالة دا مقدشو aragtida ay ka bixinaysay xilligaas heesti kala ma hayo nuura oo runtii aanu shakhsiyan dadka aan aadka fankeeda uga helo ku jirta marka dhinacyo badan laga fiiriyo sida ay uma tirsho fanka akhlaaq u leeyahay dhaqan wanaagsan u leeyahay marka fanka dhinaciisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa inay muuqataahay waxay ku tahay kuwa dhinaca khaldan la aadayay ay cagsigooda tahay marka fankan balasho loogama maarmo fanaanka balasho loogama maarmo laakiin waa in sida wanaagsan ee quruxda badan ee maamahida nuura ay u jisho kale in booskaas oo kale laga soo maqlay runtii aad bay ay u fiican tahay marka wax badan laga dhawaajiyey dhanka kaalinta ee kasoo qaatay fanka haddana waxaan filayaa in aysan soomaali badan ka warhaynin taariikhda xagga fanka ay ku leedahay dalka soomaaliya gaar ahaan xilligii dowladdhiska markaan ka hadlayno dowladdhiska waxaan ula jeednaa mar walba ummad ay rabto in ay meel gaarto waxaa muhiim ah inay jiraan dad qayb ka qaata gubaabinta iyo wacyigelinta sharafta iyo had iyo jeer waxyaabaha ay masalayso doorkay ka qaadanaysa iyo qiimaha ku fadhiya maarta mxeedinteedaas ayaa muhiimada keenaysa marka hibo runtii ma filayo ma taqaana mxeeda qof aan ku abaalmarin karna ma taqaana mxeede waxyaaba caynkana ee waxa weeyaan hadalkaa hadda la soo jeedinaya anigu sii hagaajinayaa waxaan leeyahay anuu ka faa'iidaysanaya mataqaana maxayde walaalkii wasiir warfaafinta daawud aweys in la sameeyo machad loogu magacdaro machadka fanka ee hibo maxamed hodoon hibo nuura la yidhaah taasoo markaa jiilka soo koraya ay tusaale uga noqdaan ay kuna daydaan hibo doorkay ka qaadan jirtay mataqaana maxayde fanka ugu dambeen bilad sharaf ayaa la guddoonsiiyey hibo maxamed hodoon hibo nuura taa oo lagu mahadnaqayo saaxiibka aan siino ibn maxamed cudoon ibn nuura aad uu mahadsan tahay bravo waa hadiid qiim badan idinkoo halkan labeentii caawa ku jooga inta ay qirteen iyo inta ammaanay hubiseen idinkaana horta anigana waad isiiseen waan guddoobay waxaan idin leeyahay dalkeenna wanaagsan ee meesha wacan ku yaal iyo badahay nagu wareegsan khayraadka u weynaheen waday markay ka war heleen shisheeye wadaro wanaageenna necabi warmahay noo afaysteen iyo qarxyada wadsidahay waagii baryaba nagu weerarayaan lagu waari maayo waqtiga isbedelayo weynaheen wuxuu yidhi walaacii kastaba wanaag baa ka dambeeye wadnayaasha isku furo waddankeenna daafaco walaalayaal isweyshada walaalayaal isweyshada ismaaciil ibro xasan wararka telefishinka soomaaliya cable muqdisho wariyeenna saalax cali maxamed ayaa ka waramaya wararkii ugu dambeeyey caalamka hogaamiyaha iiraan cali khumeini ayaa khudbad uu jeediyey maanta oo isniina ku sheegay in bixinta amarka lagu soo xiriyo madaxda israa'iil aysan ku filnayn balse ay tahay in dil lagu xukumo isagoo carabka ku adkeeyey in guryaha iyo isbitaalada la duqiyey aysan guul ahayn balse ay tahay dembiyo dagaal khumeini ayaa sidoo kale yiri caqiidada ama abaabulka looga hortago iyo gumaysiga israa'iil waxay ka jirtaa waddamo badan oo ay ku jiraan iscaabinta wayna ka adkaan doonaan hay-adaasi hanuuniga iyo maraykanka tani waxay timi kadib markii maxkamadda caalamiga ee dembiyada khamiista ee soo saartay amar lagu xirayo ra-iisul wasaaraha israa'iil benjamin netanyahu iyo wasiirkiisa hore difaaca yuf ee golanti oo ay weheliyaan maxamed dayf ibraahim almasri oo loo yaqaano maxamed aldayf taliyaha cisuddiin ee guutooyinka alqasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iscaabinta islaamiga ee xamaas dhanka kale wakaaladda wararka ee jabaan ayaa ku warantay in maraykanku uu qorsheynayo inuu ciidamo militari u diro jabaan iyo filibiin haddii ay dhacdo xiisad la xiriirta taiwan kadib markii taiwan ay ku dhawaaqday in buufinada shiinaha lagu
تركيا ميلو دو جزيرة داسي في النمذي أحدي وقال دا ورق جبان وصوحي غن يسو إلي كنت المامتين يقانان حريركا جباني مريكان كا يدو الشيكتين حالا دهان اللو دردونو قرشه الغل وذجيرا وبلاوا كاسو الله ديارين دونا بشا ديسمبر يسو سعطا سيدا لغسو حيكتي إلا وريدي عيدن كا مارينسكا مريكان كا نداميه دا قنتالة ردد دير يالغين دونا جزيرة دا نانسي وها سلسلة جزيرة جبان وكفتسان عرفكا كوفرية دا يولو تايوان وقال دو حين تاسي كدر تيادة وسوحي غان يسو إلا وريديو إن حيست دا تايوان يسو لو تي عيدم دا جبان نين نقون دونان كو اوه رية كاقيب قادن دونا تاقير دا ساد كا غارهان بحين تاشي دا الكي رساس تا تايوان يانا ما انتا كل واغدين يوغا تيب وفينا دا شينا ودول هيها بيا بيها وقوي قلبات الجزيرة دا تاسو اه كي اوه رية تاني بشي أبريل لسو دافي يدو بيجي نيسي ودو عداد اسكا تايوان ين يقبشو دلبات كيدا مدح بنان دا ugudan bayntina ciidamada taageerada degdeg ee Suudaan ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliya lahayn ku qaaday goobo ku yaalla wqooyiga magaalada caasimadda ee Madurmaan waxay sidoo kale duqeyeen oo ay bilqaysteen ilaa 17 tuulo ku yaalla deegaanka bariga Niil sida ay ula xogogaal u sheegeen urbaahinta ciidamada taageerada degdeg ayaana weerar ku qaaday goobo kale oo ku yaalla deegaanka Karari ciidamada Suudaan ayaana lidka diyaaradaha dhulka ugu jawaabay weeraradaasi weerarada ciidamada taageerada degdeg ayaana maanta ah kii labaad ee noociisa iyadoo shalay xerada sayidina lagu soo qaaday weerar kan lamid ah kaas oo geystay qasaare nafeed iyo mid maaliyadeed oo kooban sida laga soo xigtay ila military oo ka tirsan ciidamada Suudaan warbaahinta dawladda Suudaan ayaa war saxaafadeed ay maanta soo saartay ku sheegtay in ciidamada taageerada degdeg ay dhaceen oo bilqaysteen ilaa 17 tuulo oo ku yaala saxaraha umadawa ee deegaanka bariga Niil ee Khartoum Bahri adbu ma sayay wariyeyna Saalax Cali Maxamed gudahan daawadiyan inta si ay u soo gubgubeen oo TV Soomaali ka wada dinkii maana yahay xarunta suuqa ku leh magaalada Muqdisho warka waxa la socodsiinay saaniga Salma Haaj Hussein intaan kulmi doono wararka war lamid waxa idin kaga tageen sidaasi nabadgelyo.